بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن اوونا اكسان داود يال ميلو البواد نغلا سوحوطان وا تلفشن كا عالميقا اي هون كابل تي في حفيس كيسا مغالا دا جبوتي او يدين سيو قدبين ايا اخوت باد اما عن راه دي محاضرة اما لكتر هاد باقف بسيد ويا قانو او نو جيدين دوانو دكتر عمر عثمان رابي او اساقو اه اقو يان كو حل دير سياسة دها اي وليبا تاريخ دا قوبل كا اينو كنو لنهاي اي جيس كا افريكا عمر وحو شرحات كبحين دونا أباراها كل فتي قدهان بريغا أفريكا غارهانا سوماليا يوغسي درانت هاي أحاو دكتور عمر اسمان رابي كشاكين دونا تاريخيه تاني جريتان كو أمد سوماليا كو أدن أباريه كل فتي سوماليا سوماري إيا سيابي يوغسو قدبين وحو سيدو كلا سادال كبحين دونا سيدا أيلات هاي أه إن حالكا أمد سوماليا وقلو يهي isla markaasena dhibaatadu ay guud ahaan ba soo afjarmi doonto hadaba in saykin dhexbaxo khudbadaas ama lecturekaas uu jeedin doono dr umar ismaan rabi oo aqoonyahan ku xil dheer geeska afrika isla markaasena uu kaga hadlayo arrimo kala duwan waana kan a'uudu billahi minash shaydaan rajiim bismillaahi rrahmaan rrahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayyidi lmursaliin walaalayaal soomaaliya aniga waa garanaysaa in badan oo muxaadarooyin aan ka bixiyay qadiyadda soomaaliyeed iyo xaaladeeda 25-kii sano 30-kii sano ugu dambeeyey waana ogtihiin mowqifkayga haddii ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyo anigu soomaaliya weligay dagaal kulama geli ama dagaal qabiili ha noqdo ama ku siyaasadeed ha noqdo ama ku kooxeed ha noqdo ama ku diineed ha noqdo laakiin anigu waxaan daba socday waan raadinayay oo horba isku dayay inaan idinka dhaadhiciyo waxa kulligiinba bartan idin ah ee gidigiinba aad wada baahantihiin ee in ee lagama maarmaan u ah noloshiina marka la eego dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo qaran ahaan ayaan muxuu ahaa ka hadlayay taasna waa danta guud ee ummadda soomaaliyeed ayay ahayd taasaan anigu ka shaqaynay weligeena idinkama danaysa mimaanaanu magacyo mooro midna idinma weydiisa muxuu ahaa yani weliba mararka qaarkood anigu danahaygaaba de ugaba imidayba qadiyada uun aaminsanay weligeena been idinma sheegin anu oo muxuu ahaa wax beena oo ka siyamaana idinma sheegin balse weliba anigu waxaan isku dayay inaan idinka sii digo waxyaala dabarjebinah oo waaweyn oo qaranka soomaaliyeed kusoo socday intiin waa aragteen maanta oo la og yahay dhibaatadu intay la-eg tahay iyo baaxadda murugada iyo madluunnimada haysata ummadda soomaaliyeed waxaan doonayaa halka kan inaan ka idhaahdo binshaaro inaan usoo jeediyo ummadda soomaaliyeed haa waxaasina waxaan iska alifay maaha waa wuxuu ilaahay igu og yahay lacalla inaad aragtaan biidnillahna waa arki doontaan ta ugu horreysa waxa weeyaan roobkii xamar iyo hareerahayga ka da-ay waa bilow waxaa iman doona biidnillaah roob weyn oo mahiigaana oo arlada soomaaliyeed qariya roobkaasina wuxuu inaga meydhi doonaa xumaanta iyo dhiigga cudurrada iyo sunka ayuu ka meydhi doonaa dadka iyo dalka soomaaliyeed qalbiga iyo nafta waa raxmad waa roob raxmada ayaa ku bogsan doona qalbigaa ku caafimaadi doona caqligaa mugdigu uu ka bixi doonaa oo nuur heli doona biidnillah intaa ka gadaal ilaahay fadligiisa dad iyo duunyo waa la doogsan doona waxaa la arki soomaali dib u magoosha waxaa la arki soomaali intii la isnacsiiyey boqolkeeda isjeclaata oo bogga isgelisa oo xabadda laxooda kala goosata ayaa la arki doonaa biidnillah waxaan ugu binshaaraynayaa oo labaad ummadda soomaaliyeed 2014 bisha juulaay waa ugu dambaysa dhibaato hadday qaar rabaan inay ilaahay iska keen dhigaan oo ay qoondeeyeen dadka soomaaliya inuu duugmo ilaahay baa talada isagaa amarkana leh 2014 bisha juulaay baa dhibaatadu soomaali ugu dameyn doontaa haa gebi ahaanteeda ilaahay fadligiisa ta saddexaad waxa weeyaan saddex sano dabadeed 2017
وحي آد سوامرت سومالي هواوي حن أو آد كتوستد اللودي بنقل دونا دل كنا وارسمي دونا دورد بوين أو سوماليات أو أن دب دم بودوين ويدان دون تابيدن الله انتا سوا بشارو وحاد دوني يا سوماليي إنان إذين شغون إذن حسوسيو شروده جريتان كا أمد سوماليات كواسان أنو هذي جير دافعي كواسان أمده جيراي أي دافعا كو كلمة دافعا محاي تاي وامدن ماذا أمده من نمط أمم دوام ومن نمط الدلك ومن نمط الدتك ومن نمط الدولة نمط ومن نمط قرن نمط تاسع أمم دوجود هانتي لا يكون أوران كرتا جار هانتي لا يكون أوران كرتا صدق هذا من نمط أو أي ما مش الدولة دحيوية دولة ده سومالي دو واحد راهدا سومالي دو واحد راهدا نكي والا تلكي بأمير قبل نكي والا تركي با امير قاب امدو مركي دولد ليهين نينكا ودانيغا حدو ضعيف يحي دولديسا و خوغ وين حدو جاهل يحي دولديسا عالمو حدو ايتال درن يحي دولديسا قوي و الله لا حدو نواي ارق لهين دولديسا اول حدو عنق يحي دولديسا اروينو وخا ويان دولدو قف كباهيديسا و خ ولب وي بخريسا ما هي كتاي قف كباهديس اي قف كاستا وخا لو استعماليا اود انت كل او دنبا اي ليهين مانتا امه الصوماليه اباره وحي هيركا او غارين وحي وين دوله دخون جير مالنتي ابارتي دبا دهر اي دحدي كلغود انتي دادايدي وي حسوسين انتي يري وا غوني ددكي الصوماليه اي اباره اي هليلين هلكي جوغين با لوغو تغي ايغا ايو وخره هوغي ايو دغه هوغي دياردا لاغو غور هذه دولة سومالية بجرتي على قاضي مير بلديجي ولا جاجي ما أنت بحد أنت هالك جاجي دم جاردين هداني دولة الآن تجر ما هو عي ضد كيس سومالية بنا وحبي يزجر سينين أو قيبس كزيل عجوجي كمدوك جوجو مقر من كرو كمدوك ككل أي جوجو محو أبايد مقر من كرو نننن ككل مقر من كرو والله كلا قوي والله كلا قوي اللي سكونه طلابي كرب هاد عشيدي دويد radio go waxaan ku maqleen dadkii xoolaha la waxaydan dul barwaaqo oo xoolahayaga geysan lahayn way jirtay isku aamini mayn oo Soomaali dagaaladaan ugu baxay ama dadkan ugu baxay de markaa sidee loo noolaanay ha moogtay marka aan dawladda ayaa maamusha duruufaha jiritaanka iyo nolosha iyo sharafta ummada ummada hadii la yiraahdo waa qof kasta waa guud ahaan iyo gaar ahaan weeyaan marka maxuu aha ilaahay bay taluub tii si tahay taasna umada Soomaaliga soo noqon hadda imika umada Soomaali waxa weynaan waxa tahay sidii qof cudur ku dhacay dadka markuu cudurku ku dhaco ee u buko cuntadii macaaneed ee uu yaqaanay udgooneed ba u soo urta Soomaa oo hukoomada hadii la yiraahdo war cun ma cuni karo waxba ma tarayso inaad muxuu ahaa macmacaanka ku sii biiriso xawaajka ku sii darto waxba ma tarayso ilaa u bogsado saan buu ma tagay kul bogsado kaligii buu iska cunayaa marka ummada Soomaaliyeed way bukootay cudur baa ku dhacay waana dhamaaday dhamaa soo ma garanaysaan dhamaa oo waxa weeyaan waxa iskaga ka qaldama afarta garjo kulka doonaysa cudceed ka soo baxa inaad tagto waa waxaad u dhaqaaqaysaa xagga cudceed ka dhaca kulka doonaysa kunfur inaad tagto waad waqooyi u soo baxaysaa waas ku noqonaya qofkeenu soo jeeda hadana mana hurdamana waalan aa oo muxuu ahaa marka Soomaali way dhamaaday waxaad ku garanaysaa dhinacii nolosha way ka qararaysaayo xaqii dhimashada ay u qararaysan oo dhimashadii ay muxuu ahaa ka qarar lahayd xaqii nolosha uu qarar lahayd xaqii noloshiina way diidantay nolosha waxaa in la midooba nolosha waxaa nabada nolosha waxaa in la iskaashado in la istirsado bulshadu keligeed iska meey dhalin sida bulshadu dadku inay isku yimaadaan oo ay wada shaqeeystaan oo ay meel wada galaan oo waxa ay sameeyaan ay muxuu aha isku yimaadaan oo ay kala iibsadaan oo ay isku yidhaarsadaan waxaan muxuu aha heelama waa qasab iyo daruuri bay ku noqotay umada yaani dadka bani aadamki laana waxa loo ogaaday qofku kaligii inuu noolaan karo wuxuu ku noolaan kara waxa inta qof shaah koob shaahas wax ma soo karsan karo qof soo karsan karaa imidu لأنه وأنا صغرتي سميس وأنا بيي كنسات وأنا شاهي وأنا كوكي سميت قان وأنا قار ما تكبح لكن كوا كلا أنت هيدا سو سمي واحد تيجي ساعة تكون هذا صوت قاطع أنت وردم هو شيء خذي سو تيارين لهذا قف كتالودي
مركا سوماليا مركي أن دورد إسك بروريني مينان مودين إنان بروريني شروده جريتانك داتك سوماليا أو كان دميني أو كجو ودوينكي يمحو أبانانكي يدخت الرادي وحيو دنبال الدمية هدون والا صوفريست داتكي سمينا يي وحا كان سمينا بال الله يي ودقال سوكي المجف wax allaala wixii abaarta maanta waxa ka dhax muuqda wax allaala wixii dad la laayay iyo wixii la eriyay wixii ay qaban lahaayeen ku soo biirin lahaayeen inta ay mootay yihiin wixii baa ka maqan meesha ha oo ka maqan ninkii addishayba wuxuu la tagay ma aha qura tafir dheer oo kuma yaal qof laakiin wuxuu la tagay wuxuu abuuri lahaa iyo wuxuu fikir keeni lahaa iyo wuxuu karti keeni lahaa wixii dhan buu la tagay ha marka nin Soomaali disho waxay u muuqataan socod gacan iskuunis ama lugood iskuunis ayay u muuqataa aan waxaan doonayaa inaan Soomaalida u sheego dad qadiimi ah weeyaan waxaan soo jirnay ilaa 8000 oo sano ayaa soo jirnay inta aynu soo jirnay waxa ina helay 7 jeer baa sida maanta aan u leeyahay aan u leeyahay 7 jeerna waxaynu kaga soo baxaynaa oo kaga soo gudbayna laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ayaan kaga gudbin tanna waa tii 8aad waana tii ugu dambaysay weeyaan oo dib dambe hadda kadib waxaankaasi kuuma imin doono Soomaaliya abshir waa tii ugu dambaysay biidnillaah waana arki doontaa inay tahay tii ugu dambaysay iyadana waxaan kaga baxnaa laa ilaaha illallah ilaahaanu soo noqon annaga oo ummadda Soomaaliyeed ahayn alcaabid dad ilaaha uga yaqaan waryaac allihiisa yaqaanaa loo jiro annagoo ilaaha ay caabidna baa waxaan ku noqonay oday caabid odaygu oday caabid waxay ka dhigan tahay owthaan dee sanabyadii baan caabidayna waa sanab aan meel ooli laakiin maskaxda ku jira waa sanab aanan muuqaal lahayn laakiin magac leh waa oday waxaan caabidna odaygii reeb odaygii reeb odaygii reeb waa waxaan leeyahay tawxiidku wax iska baxay maaha laa ilaaha illallah wax iska baxay maaha haddii shanta arrimood aan soo sheego nin waan awoodi karaa yidhaahda ama waan samayn karaa yidhaahda wuxuu istaahilaa in la caabudo sidii ilaahay oo kale haddaad soo heshaan nin yidhaahda anaa dhalashadaada sii oga aniga habeeyey hadduu odhan lahaa nin sidaa yidhaahda haddii la heli lahaa in la caabuday ahaan lahayd laakiin ma jiro nin odhanaya anaa awoodi kara oo habeen oo xilligaad dhimanaysa anaa qariraya halkaad ku dhimanaysa anigaa garanaya waxaad u dhimanaysa anigaa garanaya goortaad dhimanaysa anigaa garanaya anaa sii wada habaynaya nin la hadduu jirana haddii kaasna in la caabido buu noqon lahaa ha laakiin jaxagu miyuu jiraa kaas ama ma jiro aan ta saddexaad risqa nin haddii la hayo ninku odhan kar anaa risqaaga hayo sanadka saddexaad bisha labaad matalan maalinta tobnaad maanta gowskaaga waxba saari mays anaa haya aan kaa gooyay maalinta adile meel haya ka nin ku odhanaya cudurada anaa kugu keenay intaas oo cudur baa kugu dhici doonta maanta caynkaas saasaad u bukoon miyuu jira waayahaaga waxaad noqonaysaan oo rafaadaad galaysa ama turaxaad galaysa ama taajir baad noqonaysa ama caynkanaad noqonaysa nin odhan kara anaa taa awood u leh oo qariri kara oo goyn kara miyuu jira in la caabido weeya in la caabido noqon lahayd ma jiro marka shantaashay iyo wixii lamid a wixii ka wax ka gadisanba ma jiro oo nolosha lagama maarmaano intaasna inaad dhalato waad dhiman doontaa risiq baad u baahan tahay waad bukoon doontaa caynkan sidata intaas oo kullu ilaahay baa waxsa qof shaqo kulay ma jiro marka ka biqitaanka aan ka baqayna ka kale idinka kale wax loo weeraro aad ka baqaysa waxbuu kaa qaadan waxbuu kugu samayn baad waaris waxba kuma hayo kaba waxbuu ku hayo ilaahay war ma jirta kullu bay ilaahay wada wuxuu kitaabku leeyahay laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan wax awood ay leeyihiin qofku ma jirto ilaa maa shaa allah ilaahay da inuu kugu soo sababo mooyaane marka soomaalida intaasan aan waqtigaa jooga ugu bishaaraynaya waxaan leeyahay qaar baa ilaah iska keen dhigay oo dhibaatada maanta beri hore aan ka baxnay soomaaliye markaan madaxa la soo kacanaba dad baa inagu muquura dhibaatada iyo dhooqada inagu muquura oo diyaara oo doonay inaan dhimano laakiin ma dhimanayno nolosheena
اللي وين واحد بهايا سدد كن أصلاً وكان فضلي سكوسو جرني فان ما أنت ركوب حينا هدي إلى هيك دقو مركا أنت سان وقت كم أنت لما رأيت كوب شارين كوحان الله مرتي وحان الله سومالي وقت جاء عصبي يمد سود ياري وقت عصب بيمد وسودو يسود ياري عفية نفتين أي سومالي أنت ذاك الإسك عفية أو محوها عريس يحمون ويان محوها وحي لقوها يور كلقوها إسك سيداي أو محوها هدي كتير هلا إسكاشد ده ما أنت من نبالوت المامي وح كتة عن سوماليا قف كستو أو سوماليا إنه وح ترك ري وترى أو أي وح الرئيس وما يقنط من رحمة الله إلا ضالون وح كستو وما يصيبنا إلا ما كتبنا الله وحي إلهي نقرأهم بين قدعي أنت إلهي قرأنا دنتان وما ما أنت دكذا كل من يضمر يا عروري الرجوين وح عن وليبة سومالي isku day inaan uga sii digo dhibaatooyin waaweyn oo soo socda waxa kamid ahay iyadoo la degan yahay oo dhulku nagi yahay 1985kii baa waxaan eri dawladda Soomaaliyeed qabaailku way dumin doona ha dawladda Soomaaliye marka dawladda marka la yiraahdo madaxweynaha xukuumadda ma dawladda marka la yiraahdo waa madaxtooyada waa golaha wasaaradda waa baarlamaanka ووزارتها وهذا كل الدول الدولة هاي ودسمها وين انتال اك مد والبحول وهايو جبي جود نمر كل اسكو ده جيو ايو اديجيان دنت جود بمعنى دنت جود ودناها قاريد ولا اسكو دراي هي مامل كوغ استاذ ان ديفينيشن ودناها قارهانات وقف بلي هي قف كسولي ولا اسكو دراي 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 او لو بيري مامل كوغ اذا وين المامل وحني ها موتاي oo tukan baa baad ugu alaabta soo iibsato baad doonaysaa dadkan adiga u iibso kharash gaar aad gelinaysaa meel baad u kareynaysaa nin baad u urinaysaa eeg muxuu ahaa waa ruka safe kharash intaas hadii kelma iibin karisaa dad siyaasadeed ha ma iibin karisaa marka danaha gaar aadna lama gaari karo oo danta gudmo suuro gali karto ilaa salaasay shan iyo sideetankii baan u sheegay kub iyo sagaashankii way dumiyeen ha la feegal kala qaato dawladda Soomaaliya yaani barankeedii iyo wasaaradahaygii iyo faylalkaygii iyo wixii oo dhan dhulka la dhigay waa janeeyo todobaad waa kuub iyo sagaashankii waxaan kaloo u sii sheegay Soomaalida oon iri 68kii macna sanadkii 1986kii waxaan ku iri 20 sano ka hor intaan si arintaas jireen 2000 marka la gaaro 2000 marka la gaaro amxaar oo xamar buu imanay 2006 waa kuwii xamriyay kusanugu waxaan dirsay wax meesha ka socda ayaa sidoo dhir u jeed iyo sida isku yani hawsh iyo sida ay Soomaali tahay yani waxba ugu fiirsanay waa ku yimid markaan waa in la inagu maamuliyo waxyaala kale oo de wixyan hadii sheegay midnimada Soomaaliyeed aan sheegay waa in dalkii la qaybiyo dalkii baa la qaybiyo saal gar dadkii baa la qaybiyo beel la gar dowladnimadii baa la qaybiyo beel la gar dowladdii dhexba maqaar saar la ino dhigay oo de markaan aan ka hadli doonaa marka يعني وح الله وح الشروط عن النقل الحين أنت أنا بروبلم كصوماليات ويدل ماري سنة يان وح مركز جرايد كأخرته مركز وح كستيكتو وح هذا كيسا حلكو حلكو يالو ويكارير وريجي سنة يان ويكارير وريجي سنة يان ما ندوني وريجي دينو حل كدعاء إن الصومالي مش كوبا بدل الربا لكن الله ما قا إلى هاي مور يجايري إلى هاي مور وأنا بقول سنة يان بإذن الله إلى إفكان اللي يبان بقول نقصين آخر الجنة ديس وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واتهاي داود يا الجود هان تحسين كسو جبجبين إن لك جركاس دكتور عمر عثمان ربي وكجهد لي حالة بضن أو سيء أبارها يوليبا تاريخ دا أمضى سوماليات برامج كوا حيد لنا سعودين يعني قال محمد بشير الشيخ عبد الرحمن لنا عكام رضان وأحمد عبد الكريم إيو سمتر محمد عبدو لنا فرس مضان وليبان عبد الله ولي ليبان يرى تاني كلن تدم بوبهدي هون كبرتي في وين كجت جسا سيداسيو نبات جليو.